kooban waxaan marka hore dareen tacsiil la qaybsanayaa waalidiintii ay caruurtooda ku dhimatay xeebta magaalada Berbera. Waxaad xaalad naxdin badan saacado badanna qaadatay in lasoo helo meydka dhalinyarada. Badda xeebta Berbera intaa dadku ku dabaashaan marar badan waxaa soo noqnoqotay inay dhalinyarada ku dhimanayaan, in xilliyada halista ah ee aan la geli karin ay dhalinyar badani galaan iyaga oo aan wax wara ka hayn, iyagoo aan wacyigelin haysan. Saacado badan bay qaadatay in waalidiintii ay xeebta baadigoob in meydka la helo. Ilaahay mahadi markii dambe waa la helay meydkii. Labadii dhalinyaradaha waa la aasay, waalid dadkii ay ka dhinteen. Waxaan la wadaagayaa dareen runtii tacsiil iyo naxdin leh. Dhalinyartan Ilaahay subxaanahu watacaala naxariista jannaha ka waraabiyo. Waalidiintii ay ka dhinteen nabad qayqaba Ilaahay ugu bedelo. Waa war naxdin leh, waa dhimasho iyo tacab iyo waalidkii habeenkii dhan xeebtaa taagnaa, dabayshu ku dhacaysay, dhaxanta ku dhacaysay, qalbigoodu gubanayay inay helaan awlaaddaas ka dhimatay. Waxaa mudan dadku waxay mudan yihiin in loo sheego, in lala wadaago, in la wacyigeliyo, in boor loogu dhejiyo xeebta, in xiliyada ay kacsan tahay aad kor loogu qaado, in dadka loo digo. Dowladda hoose iyo cid kasta oo shaqadeedu ay tahay waa in xiliyada ay og yihiin inaan badi la geli karin, waa inay xoojiyaan ay dadka ku sheegaan. Waxaan jeclahay saraakiisha ciidamada badda iyo maamulka degmada oo ka hadlay arrintaas inaan i yareeda ka tuso. Dadku ma mudan in la canaanto, waxay mudan yihiin dadkan wax loo sheego, in la wacyigeliyo, wacyiga dadka kor loo qaado. Dadkana waxaan uga digaynaa Somaliland dhalinyaradiina ka daaya badda celiya waqtiga baddu kacsan tahay ha keenina. Baddiyoo kacsan oo wacyigelintii la wado oo roobkii daayo oo xataa maydadkii ama dadkii ay liqday ku maqan yihiin baad arkaysaa dad gelaya oo roobkiina daayo, maadaama ay ku beegantay roob, maadaama waqtigii ay intaas dhowr saddexdaa maalmood ama saddexdaa caalamaal baadatoonkaas dabcan sidaa u qaatay wuxuu qaatay inta u dhexaysa 3-4 maalmood in dhalinyartaa lasoo helo. Hase yeeshee dadku ma mudna in dadka la dagaalo. Dadku waxay mudan yihiin xiliyada ay yaqaanaan. Ciidanka badda iyo maamulka degmada Berbera waxay yaqaanaan xilliga badda la geli karo iyo xilligaan la geli karin. Dabcan waa sidaa baddu xiliyada ay kacsan tahay oo halisa baa jirta oo aan la gelin. Marka waa in xilligaas la xoojiyo ammaanka xeebta, maaha dadka in loo ogolaado. Dhalinyarada ka imanaysa Hargeysa ama Berbera ka imanaysa ama Burco ka imanaysa ama meel ka sii shaka imanaysa, iyagu ma oga badda xaaladda ka jirta iyo mushkiladda taagan ma oga. Laakiin waxay dabcan iyagu doonayaan inay taxiis tagaan. Marka xiliyadan waa in ay warbaahinta ka sheegaan. Xiliyadan maaha xiliyada badda la galo, waa in wadooyinka galo oo dhanna ciidamo kontrolo la dhigo, dadka la ilaaliyo. Waa in ay jirto badda weynaan yani meel walba laga geli karin, laakiin waa jirta meel dadka loo diyaariyey, meeshaana boorar waaweyn lagu qoro. Laakiin dadka haddii la canaanto waxa weeyaan dadku iyagu waxba kama oga xaaladda taagan. Marka dadka in loo sheego, wacyiga dadka la dhiso, in dadka xoog lala wadaago ayaa xageynaysa xaalad badbaado ah. Marka Ilaahay baa badbaadada haya. Baddaas dad badan bay liqday, waxa weeyaan waa halis xiliyadan oo kale. Waxa weeyaan baddu ay kacsan tahay, weliba kaaga sii daran ay roobabna da'een. Marka waxa weeyaan waa jawi aad iyo aad u halis badan. Marka haddaan dadka looga digin, waxay keenaysaa dhibaato aad iyo aad u halis badan. Marka maamulka iyaguna way mahadsan doorkii ka qaateen, way dadaalaan, way shaqeeyaan, laakiin waxay tahay
إني حوجيان أمان كحيب يمشي على غطة باشو حيادة نوفل هذه أتبرد السلام.